أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورار دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنمي سبدي أخو دبا حساسي أي ناسو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ورار كي يقدم بي يي سامين تاو يي شي خلاف كروبلي يي فرماجو إسلام مركاسين مالين تبريتا هيا لو بلان سلا إن لدور تمدح وينها hasa aatee gibi ahaanba waa ay baaqatay jadwalka doorashada oo ay horay ugu yeesheen madaxda maamul goboleedada dalka iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa dhigayay in 10ka bisha october oo ay ka harsan tahay hal maalin amaba birinta ay ku eegtahay la qabto doorashada madaxweynaha soomaaliya inta ka horeysana la dhameystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya laakiin sida muuqata hadda taasi suuragal ma ahan sababtoo ah wali waxaa la dooran xubnihii ka mid noqon lahaa golaha shacabka federaalka soomaaliya iyadoo maamulada qaar aysan soo dhameystirin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya doorashada soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday haddana caqabada ugu weyn ee haysata ayaa ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaasinta maxamed xuseen roble dalka oo ku jira xaalad xasaasi ah oo doorasho haddana ma muuqato dadaallo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya farmaajo iyo roble inkastoo maamulada qaar ay isku dayeen inay xalliyaan khilaafka taasoo markii dambe guuldarro kusoo dhammaatay soomaaliya oo muddo kusoo jirtay colaado sokeeya bulshada rayidka ahi ayaa hadda walaac ka muujinayo in marxaladda siyaasadeed ee taagan ay sabab u noqoto in shacabka ay ka niyad jabaan rabitaanka dowladnimada ee muddada dheer ku taagnaa khilaafka madaxda waxaa suuragal ah inuu dib u soo celiyo waxyaabo badan oo laga heshiiyey runtii dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka waa midda aan ka walaacsannahay haddii uu sii socdo waxaa suuragal ahay in dadku ka niyad jabaan oo ay dib ugu laabtaan nidaamka qabiilka oo aan haatan loo baahnayn sidaa waxaa yidhi cismaan shaatax oo la hadlay v o eda bulshada rayidka ayaa xalka keliya looga badbaadi karo dib u dhac kale iyo isqabqabsiga siyaasadeed u aragta in xoogga la saaro qabsoomidda doorashooyinka oo aqal ka mid ahay golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya la dhammaystiro ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa dowlad goboleedyada soomaaliland iyo banaadiriga ka dalbaday in ay ku dhaqaaqaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee 11aad si kastaba ha ahaatee soomaaliland qaybta aqalka sare way dhammaystireen hase ahaatee banaadiriga ayaa weli harsan sidoo kale roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay islamarkaasina waxa uu doonayaa inuu dardar geliyo doorashada golaha federaalka soomaaliya aniga oo ah murashax xildhibaan sikriye nuur saajin cabdillaahi oo ku hadlaya dhammaan afka murashaxiinta beesha cali siciid ee leh kursiga tirsigiisu yahay 2-2-9 waxaan aydsanahay go-aanka beeshu ay halkan kala wadaagtay warbaahinta iyo baaq ay dirayso waan ayidayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalkayo sugulle cabdillaahi cismaan reerka wuxuu yeeshay 10 shir shirkan waxaan maleeyaa haddaanu kii 12-aad ahayn 10 shir oo hore uu yeeshay dhammaan murashaxiinta kursigan hunguriga ka hayo hanka siyaasiga leh way soo fadhiisteen walaalow waxaanu kaa codsanaynaa kursiga reerba iska leh rabbi baana haya kursigaagu gada ma yaalo baydhabana ma yaalo kursigaagu halkan buu yaalaa inta halkan fadhidu dhex yaalaa walaalow tolka soo dhex fadhiiso oo la mid noqo murashaxiinta kale reerka kaalay ergi qaybsina la yeelo waxaan kale oo aan ugu baaqayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed khadar inuu tixgeliyo cabashada iyo baaqa beesha oo uu faragelinta kursiga uu ka daayo iyo afduubka oo marnaba sidoo kale aadan marnaba haba yaraatee waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare waan u sheegaynaa inaanu mudane mahdi guuleed khadar aanu dhex ka noqon karin arrimaha beesha sidaa darteed duqbaa geeloo tumaa guddoomiye cabdixaashi adaa ah odaygii siyaasiyiinta somalilan ugu meeqaamka sarreeyey ugu da-da weynaa ugu muwaadinsanaa ugu soomaalisanaa in badan baa beeshu iyadoo aan midhi ka maqnay inta halkan joogta badankooda 77% fagaaraha kaaga mudaharaadayeen kuguna taageersanaayeen intaad cadaaladda raadinaysay maanta adna inaad cadaalad iyo saa'id hesho beeshunu inay cadaalad darro ay 10 jeer kaaga soocoto warbaahinta kuu soo mariso socon mayso waxaa ballan ah gurigaaga hortiisa inay beeshu soo istaagi doonto kula mudaharaadi doonto
إلا ينتهي عدالته لينا أنا كور رقاق دونين وأيو عدة لقلها سيبتم هي عدة أنا قمانتا أنا دبت هاجن هاي إيه أنا بربر تاجنين إيه عدالة دمر كده واقعي وكو قيلنا يه ميكروفون كو كسيتي إيه لسيتي وأنا قا يدا ما بيشودن سيدو كل رئيس الوزراء وحالة رئيس الوزراء إفي آخره أديا قاضي مسؤولية يو عدور شو إنك iyo masuuliyadda sidii ay cadaalad u heli lahayn murashaxiintu ay ugu sinaan lahaayeen tartan xor ah oo xalaal ah aan cidna loo afduubi lahayn ni walaalkayna mar kale wax ugu suulinaya rubuc qarnibaad ku fadhiday saaxay ama walaal reer hor kaalay salaam aleekum fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah midka musharaxiinta mucaaradka u kala qaybsamay xiisada ahlu sunna iyo galmudug sidee ay u kala jabeen ama loo kala taageeray ahlu sunna iyo qorqor warar loo kulsoon yahay oo heshay calan sida media ayaa sheegaysa in midka musharaxiinta ay ku kala qaybsameen xiisada ka taagan galmudug halkaas oo ay kooxda ahlu sunna qabsatay dhowr magaalo ila wareegga ka tirsan midka musharaxiinta mucaaradka ayaa calan sida media u sheegay in ay kala noqdeen dhinacyo taageersan ahlu sunna dhinacyo taageersan maamulka qorqor iyo kuwa dhexdhexaad ah oo aan mowqifkooda dhinac raacin خلاف كان يا هور استاجي إن قلها أور سحافريد لغو مديس ياي كسو سارو حيسد كتاغن هال كاسي أو آني إلا يا حدا سي اسخو دوبان أغا حدلين أرين تاني كدب مركي لا اسخو راعي وايي قاب كلو ديگا يا قرال كلا سو ساري يو رئيس الوزاري هوري سوماليا حسن علي قيري أيا سو جيدي إن سبو إحدا لو تاجيرو مامول كقورقور أو أود عيدان آي كود ديستي حكومة دي أو أسيغا رئيس الوزارة كاها وحاسي دو كلا إن قورقور لتاجيرو سو جيدي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي حسي يشي حبنا كلا أو كميدها قولها أو كميد ياي مدح ويني هوري إيه قلمودك عبد كرين حسين قولي دايا سو جيدي إن تاجيرو شعصان أو لو موجي قورقور إيو إسكوداي أود شيغا شو آي كسيد داري كرتو حالة دائمين كتاجن حدا أو آي هور سيدي كرتو دقال هور له guuleed iyo qeyre ayaa soo kala saaray laba bayaan talaadadii waxaana laga dareemi karay aragtidooda guuleed wuxuu ku baaqay in xal iyo si nabadeed wax lagu dhameeyo halka qeyre uu yiri si aan leexleexad lahayn ayaa u garab taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamulka galmudug islamarkaasina hoggaamiya qorqor cid kasta oo ka hortimaado dowladnimada meel ha looga soo wada jeesta ayuu yiri qeyre dhinaca kale xubno kale oo golaha ka tirsan ayaa laga soo xigtay inaysan taageersanayn ahlu sunna balse ay rumaysan yihiin in qorqor aanu mudnayn garab istaaga sababo la xiriira sida indha la'aanta ahi ee uu taageersan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaale maxamed cabdilaahi farmaajo oo labada og yahay in qorqor halkaasi wuxuu ku saaray xubnaha ayaa soo jeediyey in la soo saaro war saxaafadeed aan meel jirin oo nabad ku baaq ah balse xubnaha taageersan qorqor ayaa sheegay inay taas ka dhignaan doonto taageerada ahlu sunna wal jamaaca ma cadda sida uu khilaafkani ku dhammaan doono waxaase u badan tahay inaanu marnaba golaha soo saari karin war saxaafadeed wadajir ahay oo la xiriira xiisadda ahlu sunna iyo maamulka galmudug oo hogaamiya qorqor si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa arrintani ku kala qaybsamay dhinaca kale guul weyn oo u soo hoyatay ummadda soomaaliyeed kenya oo soo saartay go'aan waali ah islamarkaasina ka baxday kiiskii dacwadda badda dowladda kenya ayaa soo saartay go'aan waali ah oo muuqda inay ku qirinayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda soomaaliya ee xukunkiisa la filaya talaadada soo socdo kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskani waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda adduunka kasoo inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskani kenya waxay sidoo kale kula biireysaa dalal kale oo xubno ka ah qaramada midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee maxkamadda ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda kenya wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa sidoo kale sheegtay in kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda adduunka qoraalka ayay sidoo kale kenya kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto islamarkaasina aysana ku habbooneen inay xalliso kiiskani si kastaba ha ahaatee adduunka iyo ummadda soomaaliyeed ayaa qirtay in kenya looga adkaaday baddayna soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka